qaylo dhaan biyo la'aaneeda muddooyinkii ugu dambeysay ka imanaysay deegaamada gobolka Togdheer ayaa Star TV u kuurgalay xaaladda dhabta ee qaar ka mid ah deegaamada gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen deegaanka cagaaran Libaaxde, degmada Nasiiye, Geedihaan, Ballihiile iyo waliba isku dhoon. Waxgaradka deegaamada ayaa Star TV u sheegay inay isugu darsantay biyo iyo baad la'aan, taasoo ay u dheerayd saameynta ay ku reebtay abaartii dhowaan dalka ka dhacday, waxaanay baaq adag u direen xukuumadda Soomaaliland. Laakiin way yar yihiin, way yar yihiin, aad bay u yar yihiin. Booyaduhu waa gurayaan, intaasoo dhuqushba aad looga guraa, dhuqushina hadday soo go'day. Aad bay u adag tahay. Waxaan xukuumadda u direynaa inay dhan walba naga soo gaadho. Waa tii abaari dhacday. Abaar waa tii dhacday. Soomaali raggii hore wuxuu odhan jiray abaar laba jirkay kugu dishaa. Halkii xoolihii dhintay ka soo bixi lahaayeen laga cuni lahaa yaan la helin. Malakaal saasay laba jirka kugu dishaa. Kiibaan haya si adag noo haya. Wareero badan baa wallaahi haddaad imika soo marto. Shanshan neef dul joogtaa Ilaahay igu ogyay Ilaahay. Aan kaftan iyo been midna ahayn. Waxaan idin leenahay baaq waxaan u diraynaa dawladdu inay dadka dalka marto, dadka eegto, wixii jilicsan aragto, indhaheeda isticmaasho yaanu leenahay. Aanay cidna kalena waraysan, ha soo aragto, cidday qusaysa ha soo aragto, dhulka ha marto, ha aragto. Abaartii ka dhacday beri galwood deegaanku way anaafaysay oo dadkii hadee magaalada kugu dhiita bay ahayd. Se yeeshee dawladdii oran jirtay waxaan qabanay dadka u iibanaya, xoolan u iibanaya, amaga garbaasi maan arag, bataatanba. Waa Libaaxde yaanu joognaa, waa la nabad qabaa sida kale, laakiin biyihii waa naga liigayaan, biyihii waa naga liigayaan. Hadda horta waanu lantayn, laakiin imikay liigayaan Ilaahay siduu xoranaya inay isaga og. Dawlad iyo shicib waa u baahan tahay waxtar, wax nalaga caawiyo biyo iyo baadba, biyahana noogu xun. Magaaladan joogna cagaaran, biyo la'aan aad iyo aad, dad iyo dunyaba uu haraadan baanu ku haynaa. Marka waxa laaday wax tilkaamada mooyaane wax kaloo dhaafsan oo kaloo jiraa ma jiraan. In badan bay ka jirtay haddaa la ka dhagaayo deelaha iyo laba bilood ka hor baydiimka biyaheeduna cidda wadda ka soconaysa maanu arag biryahaas oo daal ka dhagaayo dee ka hadlaysa. Marka iminka waxaan leenahay deeyahana laga soo gaadho dadweynaha iyo dadkaba iyo dowladda waxaan ku codsanaynaa dee inay naga soo gaadhaan biyo la'aanta ka jirta. Ololihii baa dee nagu dambeysay. Demeel marsay muuqeeda yaada la ka dhigaayo iyo cod bixinteeda midnaba marnaba. Marka sida dawladda waxaan ku codsanaynaa inay dee marka ay naga soo gaaraan biyo la'aanta. Star TV waxaan u sheegaynaa inaan magaalada Libaaxde ay ka jirto biyo la'aan aad iyo aad u baahsani. Baraagaha imikaanu ka cabayno waxaa ku jira qoorqoor yar oo aan iskugu wareegnay ta u badan salaanka way ka degtay. Marka baahida biyo la'aanta ee Libaaxde 99% waxay maraysaa meel aad u baahan. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha ama dowladda ama hay'adaha samafalka in magaalada si fiican loo caawiyo. Dowladdu waxay ba timaadaa markay dan leedahay ama ay cid dooranaysa ama ay iyadu muraad ay leedahay. Laakiin baahida dadweynaha iyo ta shacabigu markay taagan tahay ma yimaadaan. Marka xukuumadda waxaan leenahay haddii ay dadka mustaqbalka ka sugeysayna ay yihiin waa in dadka u timaadaan baahidooda eegtaan biyo la'aantooda eegtaan. Biyo la'aantu way jirtaa, de baraagii waanu marsanay. Baraagii waa baraagii iska taangiyo biyo ilaahay geliyay. Markaa way dhammaadeen. Dabadna qaar dhammaadiyo, qaar way istaqayaan. Waxaan ugu baqaynaa inaan biyo helo. Si dhaqsale biyo caawimaa helo. Soomaad gaar. Biyo la'aanba markaa jirtaa oo kale baraagaa waxa ku jira way kooban yihiin. Midba malaamilahaasa wax ku sii jiraan ka dee haddii ay jiraan marka waxa weeye caawimooyin marka ay jiraan biyo ah oo marka waxa weye la bixinayo dee ay jiraan waxaanu marka dee kulle codsanaynaa marka in dee taakulayn marka xagga biyaha lasoo taro marka magaaladan aan joogna cagaaran oo marka tuura koobana deegaankeedana uu ballaaran yahay. Mahad Cali Goodir, Star TV.